xeer ilaaliyaha qaranka oo digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan kiisa ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhowaan madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono 13 sano tar ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey hindisa sharciyaadka qareennada Soomaaliyeed iyaga oo kuwo kalena doodada ka yeeshay. Dooni ay la socdeen muhaajiriin Soomaali ay ka mid tahay oo dab khasaare dhimashay dhaawac sababay uu ku qabsaday xeebaha dalka Talyaaniga. Xanuun ay u dhimanayaan geela oo ka dilaacay qaybo ka mid a gobollada dalka iyada oo baaq loo diray dowladda Soomaaliya. Siihayaha ra'iisul wasaaraha oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dib u habaynta ciidamada. xildhibaanada golaha wakiilada oo laalay sharciga kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen iyo madaxweynihii hore ee waddanka Indiya oo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Suleybaan Maxamed Maxamuud, xeeraaliyaha guud ee qaranka oo la hadlay maanta warbaahinta, ayaa sheegay marnaba aan loo dulqaadan doonin sida uu sheegay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyaan wasaaradaha xukuumadda haatan jira loona baahan yahay wasiirada maamula halkaasi in ay xafiisyadu la socdaan haddii kale iyaga ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Suleybaan Maxamed Maxamuud, xeeraaliyaha guud ee qaranka oo la hadlay maanta warbaahinta, ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin sida uu sheegay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyaan wasaaradaha xukuumadda haatan jira loona baahan yahay inay la socdaan wasiirada maamula halkaasi waxa ka jira xafiisyadooda haddii kale iyaga ay mas-uuliyadda qaadan doonaan. Xeeraaliyaha ayaa mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay sameeyaan ku danaysi xafiisi inay saxiixaan waxyaaba aan soo marin xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka. xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa oo amirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Nambar kow, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranku waxa uu oga digayaa agaasinka maamulka imaaliyadda iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed raadin faa'iidooyin khaldan, waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeraaliyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya. Sidoo kale xeeraaliyaha ayaa ka dhawaajiyay inay gacanta ku hayaan kiisas musuq maasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado, hay-ado kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiye degmay iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuq maasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarada Soomaaliyeed, shirkada ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqeysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin bangiga dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan bangiga dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinaya bangiga dhexe ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay xeeraaliyaha ayaa yimid kadib markii maalmihii aan soo dhaafnay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato oo ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, inkastoo uusan jirin weli mas-uul weyn sida wasiir iyo kuwo kaleba oo lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne marka laga reebo mas-uuliyiintan xilalka hooseeyahaya ee xukunada lagu riday.
gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa sheegay in dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixi doono 13 sanatar ee gobolka Banaadir oo ku yeelanaya aqalka sare. Sakiriye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Filish ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhawaan saxiixi doono xubnihii gobolka Banaadir ku metili lahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 13 sanatar. Golaha shacabkana ay hore u soo meel mariyeen. Gudoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay in sanatarada gobolka la siiyay ay iyaga soo dooran doonaan sida maamulada kale ee dalka ka jira. ayaga ku mahadsan golaha shacabka arrintaas way ogolaadeen oo 13 senator ay u ansixiyeen golaha shacabku ee gobolka Banaadir. Waxaa dhinaca socday, waxaa la filayaa marka arrintaas inuu madaxweynuhu marna qalinka ku duugo, kadibna maamulkaas uu soo dhisto maamul hoosaadkiisii sida gobollada intooda kaleba ay u dhisteen. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe gudoomiyaha lagu dhalilay in heshiiskii uu wax ka saxay lagu go'aaminayay nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, dhuusamareebna ka dhacay in uusan ku caddayn 13 kursi ee gobolka la siiyey. Waxaana hadalkan uu ka sheegay mar uu maanta daafurayay ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha gobolka Banaadir, kaasi oo si wada jira loo fulin doono. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindisi sharciyeed ka qarinada Soomaaliyeed, waxaana intu kulankoodu ay socday ay ka doodeen sharciyo kale. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. sharciga adeegyada baaritaanka ee beeraha Soomaaliyeed ee maanta la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hoos imaanaya shuruuc dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin horumarinta wax soo saarka beeraha, daaweynka bacriminta loo isticmaalo beeraha, midka abuurka, iyo weliba hay'adda qaabilsan arrimahani. xildhibaan Idris Cabdidhaqtar oo ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maraakiib fara badan oo ku soo xiratay degmada Muqdisho ay keeneen maadooyinka lagu bacrimiyo beeraha, hayeeshee maadooyinkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in ay gacanta u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa uu haatan ku sameeya qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Waddanka wuxuu soo maray 30 sano oo aad ogtihiin in hay'ado badan ay joogaan iyo dad ganacsata ah oo keena kiimika suna. Suntaas waxa waaye beeraleyda iyo xoolaleydaba dhib ayay ku reebtay. Waxaa xusuusanay 2011 ilaa 2012 waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan kiimikadan oo fertilizerka loo isticmaalo oo yuriyada. Waxaa ka mid ahayd waxa la keenay TSB, DAV, yuriyadan iyo kushiimidan waxaas la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo. Maraakiibtaas oo 10,000 oo tan ahayd waxaa la wareegay Shabaab baa la wareegay. Xaqiiqda ayaa sheegaa. Waddankan qaraxa ka dhacayo waxa lagu sameeyay bahalkan waa. Marka waa u baahan lahay in sharcigan la keeno. Waxaa jirto dad ganacsata ama kambaniyo waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo maaragtay spray inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimiko xun ah. Dad badan maxaa la lahay beeraley wax ku noqday xoolana waa ku dhinteen. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaan rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhamaanayaan qaraxyadii soo baxa laga sameeyey, qaraxyada hadda dhacay, waxa soo socda waxa laga sameeyaa maraakiibtaas la keenay hadda koor oo ay haystaan waa qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyo waa suntaas. Waxa waaye dadkii uma tababarna waa lagu soo dhexgarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhexgarinayaa hay'adaha keenayo. Waddankan wuxuu iska noqday waddan oo wax walbaba qolo walba iska timaado waxay keensaa. Saciid Xuseen Ciid, siyaasaha wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday inay ka shaqeynayaan sidii loo xakameyn lahaa daawooyinka bacriminta loo isticmaalo maadaama qaraxyada lagu geysto isla markaana wadamada caalamka qaar ka mid ahi laga mamnuucay isticmaalkeeda. agrochemicaliska ama waxyaabaha fertilizerska iyo kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo waa wax faa'iidana leh musiibana leh. waxaynu kulligaan xusuusanahay musiibada hadda ka dhacday Beirut, dalka Lubnaan. waxay ahayd fertilizers bakhaar lagu keediyey kadibna qaxay bay ahayd. dhibaatada ka dhacdayna waynu ognahay, waxaynu kaloo ognahay waxyaabahaas agrochemicaliska in badan oo ka mid ah in dadka nabadiidka ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo qaraxyada iyo waxyaabaha laga sameeyo. waa arrin runtii badbaado u baahan in dadkana laga ilaaliyo
iyo beereleyda laftigooduna waxyaabaha kiimikaas oo la keenayo ay noqdaan nooc waddankeena munaasab u ah maba sida caadada ah kiimikaaliska in loo isticmaalo beeraha wasaarad ahaan maba dhiirigelin anaga waxaa dadka ku dhiirigelinaa nooca dabiiciga ah oo dalka lagu sameeyo waxaa jira formulooyin fiican laakiin waxaa la helayaa kiimikooyin oo abuur ah kiimikooyin dabiiciya oo laga sameeyo waxyaabaha dhibaato lahayn beertiina anfacaya adduunkana hadda kiimikooyinkan khatarta ah oo amniga khatar ku ah oo xilli kasta iska qaxi kara wadamo badan ayaa mamnuucay oo ka joojiyey dalalkooda in la keeno wadamada weliba colaaduhu ka jiraan ama argixisadu ay howlaha ka wado waa laga joojiyey geesta kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen sharciga qareennada soomaaliyeed kadib markii ay ogolaadeen 139 xildhibaan waxaa diiday 2 xildhibaan halka uusan jirin wax ka aamusay inta la xaqiijiyey 4 ruux oo muhaajiriin ah ayaa dhintay 5 kalena way dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday dooni ay la socdeen tahriibayaashan ayaa sida la sheegay waxaa ka mid ah soomaali waxaana ay ku wajahnaayeen xeebaha dalka talyaaniga ilaa ayaa haatan macda wadamada ay u dhasheen 4 qof ee geeriyooday balse tahriibayaasha doonta la socday ayaa kasoo kala jeeda sida la tilmaamay wadamada masar soomaaliya bakistaan iyo sri lanka doonta dabka qabsaday ayaa kasoo baxday xeebaha waddanka liibiya iyagoo tahriibayaashu ay beegsanayeen wadamada yurub ciidamada badda talyaaniga ayaana u gurmaday dadkan ay waxyeelada soo gaartay iyadoo dadka dhaawacyada qaba loo qaaday isbitaallo ku yaalla gudaha dalkaasi xanuun ay u baaba'ayaan geela ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah dalka waxaana dowladda soomaaliya loogu baaqay inay arrintani ka hortagto cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa warkan eegaya xildhibaan sakariye maxamuud xaaji cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta sheegay in xanuun halisa oo uu geela u baaba'ay uu ka dilaacay qaybo ka mid a gudaha soomaaliya waxa uu sheegay xildhibaanka in xanuunkan uu kasoo bilowday gobollada baa iyo bakool haatanna uu gaaray deegaanada maamulada puntland iyo somalilan sida gobollada sool sanaag iyo meelo ka mid a soomaaliya waxa uu tilmaamay xildhibaanka in cudurkan geela uu uga dhaco sambabaha isla markaana xoolo badan ay dartiis u baaba'een soomaaliya haddii aan wax laga qabanna uu ku faafi doono inta dhiman waxaa jira aafo geela ku dhacday cudurkan geela ku dhacay waxa weeye sambabadu eber ka dhigahayaa neefku waa dhimanaya gobolka bakool buu ka soo bilaabay 2 sano koor sool iyo sanaag iyo muxuu ahayto gobolladaa ka shisheeya ee koonfurta ee somalilan iyo gobolladan dhexe uu aada u qabsaday wasaaradda beeraha oo puntland baan u tegay waxay soo siiyeen riboob wasaaradda xanaanada xoolaha halkan baan la soo hadlay wixii jawaaba ma aanan helin arrintaasi arrin khatara weeye cudurkaas waxaa loo baahanya marka geelu hadda waa lafdhabarkeenna waad ogtihiin caano kalena ma cadno hilibka aan cunaana geel buu badan yahay awal looba ay ahaan jirtay aanu ahaan jireen loodii waa sii gabaabsanaysa sida loodu noqonaya geeluna waxaan ugu dhici doona caano la'aan iyo hilib la'aan haddaan si deg dega wax looga qaban marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xooluhu inay shaqadaas gudoomi wax ka qabato waxaan rajaynayaa in arrintaas wax laga qabto xildhibaan sakariye ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka hadlay kulan maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya siyaahayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guule dikhadar ayaa kuna la qaatay taliska hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda difaaca dalka kulanka ayaa waxaa looga hadlay intuu socday dardargelinta iyo dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda ah qaybo ka mid ah gobollada dalka mahdi guuleed ayaa saraakiisha kula dardaarmay in loo kordhiyo la dagaalanka al-shabaab iyo sidoo loo sugulahaa amniga dalka kulankan oo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal oduwaa yuusuf raage ayaa ku soo aaday iyadoo golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ay ansixiyeen maalmihii dambe sharciyo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka markaana aan fiirino somalilan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa laalay maanta sharcigii kootada haweenka iyo dadka laga tira badan yahay doorashooyinka somalilan eliyaas cabdi cali ayaa warkan hargeysa inooga soo diray guddoonsaadka golaha wakiilada somalilan ee arrimaha gudaha ayaa sheegay inay ka saareen xeerka kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha la haybsooco loogu sameynayo kuraas golaha wakiilada somalilan sanadkan doorashooyinka ka dhacaya xildhibaanada ayaa sheegay in xeerkaasi uu ka hor imanayo doorashooyinka somalilan iyo dastuurka islamarkaana aan la ogolayn oo dastuurka somalilan ka soo horjeedo in doorasho lagu galo nidaam koota
حير كان أيام مدعونا سومالي لان يقرا وسيروس حين بشي سغارة دي سند كي لبدا كونية سغالية طبانكا وحانا كلها وكيلة سومالي لان وكدو دي حير كدور شوين كمان انت بريا اي شيغين انا ان حير كاسي كتر نسلمر كان مدنيا شو قراها وكيلة حير كوتا دي اي كسارين لا أنت يا ضيوع ضيع نحير كدور شوين كسومالي لان ولا في لجين لقوا قالوا سيد اللبدي يكون يه شنتي دي كان هذا سومالي لان دور شوين كلقوا قالوا دور شوين كسومالي لان يا سنة كي اللبدي يكون يه شنتي لقوا قالوا قاب سامي قيبسيا كواسو كميل قارة يقو بيراه درفي دوناي كس سوهر كدان نحير كاسيل وقالوا يدور شوين كوكيل هذا يدي كان كويس حمبارة محكمة الدستور كسومالي لان يا شكته إن دور شدي اللبدي يكون يه شنتي حير كي لقوا قالوا إيم كنا لقوا قالوا كرو أو إنك سومالي لان iyo ololeyna iyo in doorashada wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ay ka helaan kuraas ay matalad ku helaan Ilyas Cabdi Radio Kulmiye Hargeysa halkaan naga socotaan dhageystayaal way daacada kulmiye markana warkii dibada madaxweynihii hore ee dalka Hindiya Barna Mukherjee ayaa saacadihii dambe ee maanta ku geeriyooday dalkaas kadib 22 maalmood uu ku xanuunsanaa halkaas sida warbaahinta gudaha dalkaas ay ku soo warramayaan hogaamiyahan ayaa u geeriyooday xanuunka safmareenka ay COVID-19 ama coronavirus sida ay tilmaameen ilal ka agdhow madaxweynahaasi geeriyooday warar kale waxay sheegayaan in kasoo xanuunka COVID-19 uu madaxweynuhu madax dhig uga furmay waxaana la sheegin labadaas cudur oo isbiirsad u geeriyooday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Nadir Modi ayaa ku amaanay madaxweynaha geeriyooday dadaalkii uu soo galay horumarinta wadanka Hindiya waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa halyey ka baxay shacabka reer Hindiya dhegeystayaal waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda kulmiinta warnuucaana ku kulmi doona sidaas yamaana Allah.